naagtu waxa waajib ku ah ninkeed maalintii 3 jeer inay daadansato daadansigi feerkan ma ahane ki kalno ya marka gabadhe waxa ku dhihi lahayd ninkaaga maalintii ugu yaraan 3 jeer daadanso wiilo aadan maanta maxkamada aad ku furantaa daluug daadansan way community gu soo xor naagti ninkee daadansan weeso walo daadansana brother adaluug daadansan waayo adaluug daadansan way community gu soo xor naagi aadan ninkaaga inay cishtada ku roon maalintii 3 jeer aad daadansan weeso waa lagu daadansana dadna lo sharuux u dhabeeya igu dhaarta xuma iga dhaarta qalbiga yaa naftayda dhayeysa sumatid ku dhan lo dhabeeyle naagtu waxa waajib ku ah ninkeed maalintii 3 jeer inay daadansato daadansigi feerkan ma ahane ki kalno ya marka gabadhe waxa ku dhihi lahayd ninkaaga maalintii ugu yaraan 3 jeer daadanso wiilo aadan maanta maxkamada aad ku furantaa daluug daadansan way community gu soo xor naagti ninkee daadansan weeso walo daadansana brother adaluug daadansan waayo adaluug daadansan waa community ku soo xor naagi aadan ninkaaga inay cishtada ku roon maalintii 3 jeer aad daadansan weesana waa lagu daadansanaa